ardayda dhigata dugsiga sare ee axmed bino xambal buu hoole ayaa deeq raashin ah ku wareejiyey guddiga abaaraha buu hoole deeqdaasi ayaa waxaa laga aruuriyey ardayda dhigata dugsigaas ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee buu hoole ee deeqdaasi lagu wareejiyey way isxilqaantay keliyana waxaa looga jeeday waxa ay wadgaran kartaan ardaydu dee waxaa ruur guryo ka soo toostay inay wax la qaban karo unbaa oo dadku haystari karaan kelmadaban baa la muujinayey marka waxay nabeen 13 qoys inay dabka u shidaan oo 3 siyo kala duwan oo sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo litir saliid ah iyo baasto wax ka mid ah inay ay gaarsiiyaan intaas xilqaankoodii noqday marka insha allah de marka la eego baahida jirta way fiiqantahay waxna maaha laakiin waxay tusinaysaa himada ay hayaan ardaydu annaguna waa ku taageernay runtiina dadaalkaas sidoo u dhan yahay ardayga oonbaa ayaa lahayd golaha deegaanka gobolka cayn ugu horeeyo guddoomiye cabdifarax cali cawil iyo guddoomiye ku-xigeenka maxamuud axmed cali raashinkaa deeqda oo iska aruusay ardayda maxadka sare ee axmed ibnu xambal waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan iskuullada kale ee ka jira gobolka cayn inay ka qayb qaataan oo ay walaalahooda tabaalaysan wixii ay ku caawin karayaan ku caawiyaan u mahadnaqayaa ardayda dugsiga sare iyo kuwa dugsiga hooseba waa wada khayrka way wada qabaan iyo macalimiinta iyo dhammaan dugsiga axmed ibnu xambal dhammaantood waa u mahadnaqayaa ilaahay baa mahadleh runtii waxaa wax lagu farxaa ah xilqaanka ay sameeyeen ardayda dugsiga sare oo aada aragtaan sida ay isugu dheelitiran yihiin oo runtii si aanan annagu wax u farsamayn jirin ba iyagu ay u farsameeyeen oo aada moodid inay xagga farsamada iyagu nagagaba horeeyaan aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin annaguna insha allahu tacaala waxaanu ka ballan qaadanaa sidaa ay u soo farsameeyeen annaguna inaanu dadkii ay ugu talagaleen dadka ugu jilicsan inaanu sidaa ku gaarsiino waxaan kale oo rabaa inaan jaaniskaygan kaga faa'iidaysto marka hore dugsiga ardayda dugsiga sare iyo macalimiinta iyo ardayda oo dhan waan u ducaynaya waxaan leeyahay ilaahay haydin barakeeyo ilaahay haydin barakeeyo sida aad dadkiina ugu sugu xilqaanteenna ilaahay darajo weyn haydin ku bedelo intaa markaan ku gudbo waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto war maanta waxaa lagu jiraa xilli adag waxaana lagaga bixi karaa iskaashi iyo isgarabsi dhammaantoodba in khayrka laysu garabsado ayaan dhammaantood aan ugu baaqayaa dal iyo dibadba sida ay ardayda iyo sheekh axmed oo maamulaha dugsiga ay sheegeen axmed ibnu xambal ardaydiisa iyo macalinkiisa iyo maamulkiisaba waa mahadcelinaynaa dhammaan waxaan kaloo mahadcelinaynaa saxaafadda iyo kasoo qabgarayaasha oo dhan waxaana ka guddoomaynaa oo aan kusoo dhoweynaynaa oo aan uga mahadcelinaynaa deeqdan aan isleenahay annagu wax yar maaha markii loo eego ardayda iyo xaaladda maanta lagu jiro iyo baahidu siday tahay iyo xilqaanka bulshadani inta uu leegyahay markii loo eego dhinac walba waxaa la dhihi karaa waa xilqaankii ugu weynaa oo dad arday oo mustaqbalkii dadka ahi ay bilaabaan kow waa bilow wanaagsan oo ku dayasho mudan waxaana filaynaa inay dhammaan ardayda iyo dugsiyada kale oo dhan ay ka qayb qaataan barnaamijkan deeqda oo lagu gargaarayo dadka abaaruhu ay sameeyeen watacaawanuu cala albiri wataqwa dee aan isu kaalmaysanna insha allahu khayrka iyo wanaagga dhammaan bulshada oo dhan waa ugu baaqaynaa inay noqdaan maaragtay dad ku dayda oo qudwo u ah oo daba taagan dugsiga sare oo axmed binu xambal munaabshi ismaaciil munaladan somali news t v buu hoodle